ninkii la dulmiyaan ahay ilaahayna aan la hortagi doono asagoo dulman iyo aniga ma aan weliba beeshaydii oo dhan oo dulman laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isaga tacsiye mudan iyo ninkii asaga ninkaas waxuu dulmay kuwaasaa inloo tacsiyey mudan waayo ilaahay dulmi raali kama aha dabcan hadda sida muuqata kursigii daaqadu ka baxay oo kursigii waad waysay waxaanu ku biirtay dad badan oo odayaashii hore oo maaratay siyaasadda ah oo kuraasta sidaas oo kale soo waayey oo iyaguna aan tartamin oo horey u sheegay in tartanka loo diiday waxaa la isweydiinayaa mustaqbalka professor dalxa waxaa ku dambeyn doonaa ma macalinnimadii ayaad ku laabanaysaa dib ugu laabanaysaa maadaama intaada siyaasadda soo gelin aad sheegtay aad ahayd qof professora oo macalin la oo luuqadaha kusoo takhusay muxuu yahay mustaqbalka dalxa la isweydiinayaa marka maxaa kuu qorshaysan ma macalinimada dib ugu laabanaysaa sidee wax noqonayaan waa su-aal kale oo muhiim ah horta qaysow aniga midaan ku sheegaa aniga dalxa dembiyaa laga galay ama dalxa waa la xumeeyey dalxa xil asaga uu mudnaaba si kale maaratay maanta looga yacni baniday wax igu horreeya maa horta aan ku sheegay umad soomaaliya inu xusuusanaya anigu guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan oo si sharci ah aan u taaganahay oo aan mooshin layga keenin oo aanan maaratay dariiqii saxda ee baarlamaanka la ii marin ayaa nin uu jecel yahay uu keensaday aniga waxaa la yidhi dalxa ma nala shaqeyn karo waa isoo martay colaadna uma qaadin ninkii xataa aniga laygu bedelay magaciisa dadka soomaaliyeed way la socdaan saaxiibaan ahayn dadka waa iskaga dhownahay waa u hambaliyey xalaal caleygaan yidhi walaalkiis sidii adi aad ku heshayba nasiibkaaga marka maa mushkila waqtigaygaan aniga aan qaatay shaqadeydaan watay caloosheyda marna cuqdad ima gelin kursigaana beesha ma ka lumin matalaadeedii waa taagan tahay laakiin ninkaysan rabin iyo ninkay rabi lahaayeen ayaana ikhtiyaar loo siinin taa uma arko wax dhibaato aniga waxaan u halgamay inay beesha sida aan horeyna kugu sheegay inay matalaad yeelato waana ku faraxsanahay masaa'ibo qowmin cinda qowmin fawaa'id aniga lixdankii kursi maaynan lahayn dadkayga ma garta ya burburkaan waxa adiga kheyr kugu jiro oo laakiin dhib ha ahaato laakiin burburka waa ficinaan dhihi maayo waa masaa'ibo qoomin cinda qoomin dad badan aa ku soo baxay meelaha soomaaliyeed lixdanka koob kursi leba lixdankii ma haysanin intaasi matalaad ah laakiin burburkan kadib dhibna waa lahaa yacni waxa waaye faa'iidana waa lahaa dheefna waa lahaa laakiin waddankii oo burburay dartiisa kuma aanan faraxsanayn waxaa kuu qorshaysan iyo gal mustaqbalkayga waxaa ii qorshaysan wixii aan shalay qaban kari nin macalin jaamacadeed waa sheegtay waa priority rag badanu maanta mas-uuliyiinka oo qaran ah oo haddii aan soo qaado maanta heer ee soo gaarin guddoomiye ku-xigeeno koowaad ayaan macalin ahaa very proud that oo bukhaari uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta ee gobolka banaadir ee dhan ilaahay maanta ee isaga inuu madax u noqdo cumar finish ardaygaygu ahaa macadka jaamacadda carabta ardaydii dhigatay uu ahaa wuu igu xusaa marku igu arko macalinkaygi uu leeyahay bukhaari way igu soo ordaa macalinkaygi uu leeyahay kuwa aniga aan wax isla soo baranayne oo xataa puntland deni ma aragtay oo kulliyadeena ka tirsanaa uu weli ga dambeeyey rag qiimo leh wax dhintay oo kadaray ay ka mid yihiin yuusuf garaado hadda nool iyo saaxiibo aqooneed iyo saaxiibo siyaasadeedba waan kasbaday waan leeyahay beri markii aniga aan ka galo xafiis dowladeed kan yaaway lay dhihi maayo shacbiga soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay markaan yurub tago ama markaan america aan tago markaan africa aan tago markaan asia aan tago meeshii aan tago soomaalinima laigu soo dhawayn jiray taasna inaan weynay umalayn maayo weliba maanta anoo dulman marka intii lay dhihi lahaana dalxa wax loo dulmay dalxa la dumayna sharaf la dulmiyeyna sharafa ii tahay dada tacsiya ii soo dirayo ay dhahayaan dalxa waa waxa lagugu sameeyey waxaan aqbali karno maaha walaalahay waxaan leeyahy waa mahadsantihiin ee niyadda ee aniga fiican ii haayey kuwa aniga ayagana ee iska soo qoro commentiyada ee sida maaragtay oo xanafta leh xataa aanan ka fiirsasho lahayn garaadkoodiiyaa noqday kuwaasna xataa laftirkooda waa mahadsantihiin aan leeyahay waa ifham soo maaha balse laakiin aniga waxaan mudanahay in la ii hambalyeeyo maxaa yeelay kii la dulmiyey aan ahay ilaahayna aan la hortagi doono asagoo dulman iyo aniga ma aana weliba beeshaydii oo dhan oo dulman laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isaga tacsiye mudan iyo ninkii asaga ninkaas waxuu dulmay kuwaasaa inloo tacsiye mudan waayo ilaahay dulmi raali kama aha rasuulka maaragtay dulmi waxaawaaye xadiid qudusi ku sheegay inii xaramta dulma calaa nafsi dulmi aniga iska xarimay wari ilaahay ha isdulmina ya imaam shaafici wuxuu yihi laa tadlimanna mahma kunta bimaqtadarin war hooy waxa dulminina waxna ha dulminina weliba dulmiga haddaad awoodaan oo aad leeday awood aniga
كان أنت أريد كرا كاسنا حقان أريد كرا لات بان كان كأرفع كرا أود بالليه مرق قاسي وأدي أبو جرا عدد هيسكو دين وحان مركب محوم كسو قبل قبي فإن الظلم يرجع فإن الظلم يرجع إلى الند شلاي قدام بينا يا ظلمي هذا أدي أتسمي سيد وح قدام بينا وأنا شلاي مركب سو ولي بكسو قبل قبي محوله إمام شافعي عيناك تنام والمظلوم منتبه إن دها ويسيحانيا منك أدي الظلم سين وسو جيديا إن ديس يدعو عليك وكوها باريا وعين الله لم تنمي إلى هنا إن ديس مسيحدان ودعاء المظلوم مستجابة طلحة إسكاد لكبو باشا انتي روتنا ديت راد إلهي وانا الظلم محاو مليني سا بيسو أنيقا مدام كوشيقا أنيقا طلحة دنبيا لغا قلي أما طلحة والحمي طلحة حل أسيق ومدنابا سكالي مارتي مانت اللغة يعني بنيدي waxay ugu horeeyay maarta aan ku sheegay umad sabaa inuu xusuusanayo anoo gudoomiyey ku xigan koowaad baarlamaan oo si sharci ah aan u taaganahay oo aan mooshin la iga keenin oo aanan maartay dariiqi saxda ee baarlamaanka la imarin ayaa nin u jecel yahay uu keensaday aniga waxa la yiri dalxa ma nala shaqeyn karo waa isoo martay colaadna uma qaadin ninkii xataa aniga lagu bedelay magaciisa dadka Soomaaliyeed way la socdaan saaxiibaan ahayn dadka iska dhownahay waa u hambaliyay xalaal aleega aniga walaalkii sidii aad ku heshayba nasiibkaaga marka ma mushkila waqtigeygan aniga aan qaatay shaqadeedan watay caloosheeda marna uqdad ima gelin kursigaana beesha ma kalubin matalaadeedii waa taagan tahay laakiin ninkay isan rabin iyo ninkay rabi lahaayeen ayaana ikhtiyaar loo siinin taa uma arko wax dhibaato aniga waxaan u halgamay inay beesha sida aan horeyna kuugu sheegay inay matalaad yeelato waana ku faraxsanahay masaa'iba qawmin inda qawmin fawaaid aniga lixdankii kursi ma aan lahayn dadkayga ma garta ya burburkan waxa adiga khair kugu jiro oo laakiin dibaha ahaato laakiin burburku waa ficin aad dhihin maayo waa masaa'ib oo qoomi dad qoomi dad badan ku soo baxay beelaha Soomaaliyeed ee lixdanka koob kursi nabo lixdankii ma haysan intaas matalaad ah laakiin burburkan kadib dibna waa laha yaani waxa waaye faa'iideen waa laha dheefna waa laha laakiin wadankii oo burburay dartiisa kuma aanan faraxsanayn mustaqbalka waxa ku qorsheysan iyagal mustaqbalkayga waxa ii qorsheysan wixii aan sharci qaban kari nin macalin jaamacadeed waa sheegtay waa priority rag badanu maanta mas-uuliyiinka oo qaran ah oo haddii aan soo qaado maanta heer ee soo gaarin guddoomiye ku-xigeeno koowaad ayaan macalin ahaa aan very proud that oo bukhaari uu ka mid yahay guddoomiyaha maanta ee gobolka banaadir ee dhan ilaahay maanta ee isaga inuu madax u noqdo cumar finish ardaygaygu ahaa macadka jaamacadda carabta ardaydii dhigatay uu ahaa wuu igu xusaa markuu igu arko macalinkayga uu leeyahay bukhaari way u soo ordaa macalinkay uu leeyahay kuwa aniga aan wax isla soo baranayne oo xataa puntland dani ma aragtay oo kulliyadeena ka tirsanaa uu weli iga dambeeyey rag qiimo leh wax dhintay oo ka daray ay ka mid yihiin yuusuf garaad oo hadda nool iyo saaxiibo aqooneed iyo saaxiibo siyaasadeedba waan kasbaday waan leeyahay beri markii aniga aan ka galo xafiis dowladeed kan yaaway lay dhihi maayo shacbiga soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay markaan yurub tago ama markaan america aan tago markaan africa aan tago markaan asia aan tago meeshii aan tago soomaalinimo lagu soo dhaweyn jiray taasna inaan weynahay u malayn maayo weliba maanta anoo dulman marka intii lay dhihi lahaana dalxa wax loo dulmay dalxa la dumayna sharaf la dulmiyeyna sharaf ay tahay dada tacsii ii soo dirayo ay dhahayaan dalxa waa waxa lagugu sameeyey waxaan aqbali karna maaha walaalahay waxaan leeyahy waa mahadsantihiin ee niyadda ee aniga fiican ii haayey kuwa aniga ayagana iska soo qoro commentiyada sida ma artay oo xanafta leh xataa aanan ka fiirsasho lahayn garaadkoodii aan noqday kuwaasna xataa laftirkooda waa mahadsantiin aan leeyahay way fahamsoo ma balse laakiin aniga waxaan mudanahay in la ii hambalyeeyo maxaa yeelay kii la dulmiyey aan ahay ilaahayna aan la hortagi doono asagoo dulman iyo aniga ma ahan weliba beeshaydii oo dhan oo dulman laakiin ninkii wax loo dumay ama wax loo dulmiyey isagaa tacsiyo mudan iyo ninkii asiga ninkaas wax u dulmay kuwaasa in loo tacsiyo mudan waayo ilaahay dulmi raali kama aha rasuulka ma aragtay dulmi ka waxa waaye ka xadiid qudusi uu ku sheegay inii xaramta dulma calaa nafsi dulmi aniga iska xarimay wareer ilaahay ha isdulmina ya imaam shaafici wuxuu yiri laa tadlimanna mahma kunta bimaqtadarin war hooy waxa dulminina waxna ha dulminina weliba dulmiga haddaad awoodaan oo aad leeday awoodan aniga kan inta uridi kara kaasna xaggaan uridi kara laad baan kan ku arfici kara awood baan leeyahay muruq qaasi oo adiga aad u garaacdid ha isku dayin waxaan marka maxuun kusoo gabagabeeyey fa ina dulma yarjac fa ina dulmi yarjacu ila nad
shalay u dambeynaya dulmi hada adiga aad samaysid waxa ku dambeyn doona waa shalay markaas uu weliba ku soo gabagabay wuxuu leeyahay imaam shaafici aynaka tanamu wal madlumu muntabihun indhahaagu way seexanayaan ninka adiga aad dulmisayna waa soo jeedayaan indhihiisa yadcuu calayka wuu ku habaarayaa وعين الله لم تنمي الى هنا اندي هي سمسيحدان ودعاء المظلوم مستجابه طلحه اسكت دغبو باشا انت رودنا ديت الهي وانا لا ظلم محو ملينيسا